xilli biyo la'aan baahsan ay ka jirto deegaanada koonfur galbeed dadka ugu badan ee saameynta ay ku yeelatayna yihiin dadka barakacyaasha ee ku nool kaamamka ayaa maanta magaalada baydhabo lagu qabtay kulan looga arrinsanayay sidii biyo loo gaarsiin lahaa dadka barakacyaasha waxaana lagu saxiixay heshiis ay gaareen shirkadda biyaha warjanay hay-adda NRC iyo wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha heshiiska waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha koonfur galbeed guddoomiyaha maamulka gobolka iyo kan degmada baydhabo iyo madaxa ka socotay shirkadda biyaha ee warjanay ugu horeyn siid ali oo ah madaxa hay-adda NRC bartamaha iyo koonfurta soomaaliya goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyay doorka hay-addoodu ay ku leedahay gaarsiinta biyaha dadka barakacyaasha ah maanta waxaan iskugu nimid oo halkan u joognaa saxiixidda munaasabadda mashruuca BRICS ee kala dhexeeya wada shaqaynta maxaa la yidhaahdaa wasaaradda biyaha hadda oo lagu jiro xaalad abaareed dalka barakac badan uu jiro mashruucan waxaan ugu talagalnay in aan ka kaabno bulshada reer baydhabo dhinaca biyaha waxaan iska kaashanayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo kambaniga warjanay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada baydhabo iyo sidoo kale xubno ka socday shirkadda biyaha ee warjanay oo goobta ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyay mashruucan lacagtaasi partner ahaan kambaniga warjanay may dhiibi doonay 30% NRC-na may dhiibi doontayaana 70% wasaaradda iyo guddoomiyaha may markhaati ku yihiin markan arrintiyadaha ITO hata bilaawado doonta hadii ilaahay adma bani aadamka usumarna kumaarmaana may bobiyow heliskan oo may la raayusa dhaxmaraha ee lamada dhina warjanay iyo NRC iyo wasaaradda gaar ahaan hata biyo lagaysii meelihii kaamamkii dadkaha baraka ay deganaayeen gaar ahaan dad u sugano waayihii dambe hata baraka ay meel inka badanaayeen iyagu meelaha talafadahay in mashruucan ka fuli lafadahay marka eediyadahan dhawaayaan ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee koonfur galbeed oo saxiixay heshiiska gaarsiinta biyaha barakacyaasha ayaa kula dardaarmay shirkadda biyaha ee warjanay in sida ugu muhiimsan ay u fuliso mashruuca mashruucan lanka tiragalay inay dadka baahida anqaba biyo magaalada kumid a iyo dhiniga qaxootiga inay biyo laku sii mashruucan lanku faa'iideeyay dadka tabaalaysa saas darteed wasaaraddu may garab surintay inay wal alla wal kast oo biyo ku saabsan oo dadka dhibaataysan laku deersiyo inay wasaaraddu ku qayb qaadata muhiimad gaaranee lata inay shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniga iyo NRC ku wada shaqeeyaan siraaj sheysaaq warbaahinta qaranka baydhabo